Assalamu alaykum saaxiibayaal kulli geenba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga jira safarrada dibadda ah oo aan macno badan ku jirin xilli dawladdiisa laga sugayo hawlo muhiim ah warbixin la xiriirta arrinkaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo guddigii dhexdhexaadinayay dhinacyada oo dhaliil u jeediyay xukuumadda madaxweyne Biixi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka carooday warbixin ay ka qortay warbaahintu dalbadeena in dib looga laabto Dawladda Mareykanka oo bogaadisay heshiiskii ay dhawaan magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen dawladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo wararkii ugu dambeeyay qaraxa qasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha uu dalihii ogolaaday diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon markale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo gura waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal sida aad hor u dhacba ku daawateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani wajahaya dhaliil la xiriirta inuu ka bixi waayey safarro aan micno badan ku fadhin oo ku tagayo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya xilli ay jiraan hawlo fara badan oo muhiim ah isla markaana hor yaalla dawladdiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga 66 maalmood ayaa hadda u xidhxidhanaya safarkii lixaad ee uu ku tagayo dalka dibaddiisa waxaana dad badani ay ku dhaliilayaan inuu waqtiga ku dhammaynayo safarro aan dana badani ugu jirin dadka Soomaaliyeed loogana baahan yahay inuu wax ka qabto hawlaha gudaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safarro kala gedisan ku kala bixiyay wadamo ku yaala gobolka iyo kuwa kale oo ka baxsan tan iyo markii uu la wareegay xafiiska ilaa iyo haddana ma muuqdaan dana waaweyn oo dalka kaga soo hooyay qaar ka mid ah safaradaasi inkastoo ay jiraan safaradiisa uu ku tagay dibadda qaar guuleystay waxna laga dheefay madaxweynaha ayaa booqday wadamada Imaaraadka Carabta Turkiga Eritrea Djibouti iyo Kenya waxana hadda uu ku hawlan yahay safar uu ku tagayo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar inta badan safaradaasi ayaa dadku ku dhaliilayaan inay ahaayeen kuwa aan micno badani ku jirin marka laga soo reebo safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea halkaasi uu ku booqday dhalinyar Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 5,000 oo askari isla markaana tababar loo geeyay halkaasi sanadkii 2019 iyadoo intaasi wixii ka dambeeyay ay ka walwalsanaayeen waalidiinta dhalay ubadkaasi waxa ay ku sugan yihiin safarka uu Xasan Sheekh ku tagay waddanka Eritrea ayaa si weyn loo ammaanay maadaama uu markii ugu horeysay xoga sugan ka keenay dhalinyarada tababarka u jooga waddanka Eritrea oo ay geysay dawladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hase ahaatee waxaa far lagu goday safarrada kale ee uu bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo hawlo tira beela oo loo baahan yahay inuu ka qabto dalka gudihiisa waxaana xusida mudan in aan weli xitaa la soo dhisin xukuumadda cusub ee waddanka inkastoo la magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddana ilaa iyo imika lama soo dhisin wasiirada cusub ee dowladda iyadoo magacaabista wasiiradu ay dhaaftay sidii caadiga ahayd inkastoo uusan jirin qodob dastuur oo jaangooynaya waqtiga lagu soo magacaabayo wasiirada dalka halku dhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la balse qubarada siyaasaddu waxay aaminsan yihiin
in halku dhigaasi ay ahayd in laga bilaabo Soomaali heshiisa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hormaro hawlaha gudaha halka uu hadda ka bilaabay arrimaha dibadda sida ay sheegayaan wararka laga soo xigtay Villa Somalia madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan safar uu ku tagayo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar Socdaalka ayaa waxa uu noqonayaa midkii lixaad ee Xasan Sheekh uu galay tan iyo markii laba bil ka hor uu la wareegay xafiiska madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa martiqaad ka helay dhigaysa waddanka Masar Cabdi Fattaax Al-Sisi, waxaana loogeyn qorshaha xukuumadda Qaahira ay ka leedahay Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Al-Sisi kala hadli doono xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Masar iyo sidii loo xoojin lahaa sidoo kale Masar ayaa doonaysa inay saldhig ciidan ka sameysato Soomaaliya si la mid ah midka Turkiga ee Jasiira duuleedka magaalada Muqdisho kaasi oo lagu tababaro dowladda Masar ayaa horey laba fayro kaga haysatay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda koowaad waa mahad salaad oo dalkeeda wax ku soo bartay muddana xiriir dhow la lahaa Qaahira oo laga dhigay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo midda labaad oo ah in Soomaaliya laga furay xarunta bangiga weyn ee dalka Masar dowladda Masar ayaa xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dirtay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa iyadoo markaas casuumaadda loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya hadii qorshaha Masar uu hagaago waxay dhabar jab ku tahay xukuumadda Abiy Ahmed ee dalka Itoobiya oo ay colaad ka dhalatay biyaxiranka wabiga Niilka isku hayaan muddo dheer xilli Itoobiya aysan ku faraxsanayn qorshaha madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu gadaal uga tooganayo dalkeeda Itoobiya ayaa canaanyadu ku kici doonta haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado Masar in ay saldhig ka sameysato gudaha waddanka Soomaaliya waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dooda la xiriirta muranka doorashada ee u dhexeeya xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa si adag uga hadlay arrintani isagoo qodobad u jeedinaya dadweyne fara badan oo reer Soomaaliland Muuse Biixi ayaana si gaar ah diirada u saaray laba qodob oo uu sheegay in ay cuskanayaan mucaaradku isla markaana ay doonayaan in ay qalalaase iyo fawdo ku abuuraan labadaas qodob waxa uu ku kala sheegay furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale arrinta la xidhiidha in ay dib uga dhacdo 13-ka bisha Noofembar doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland Muuse Biixi oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yiri marka koowaad waxay ku doodayaan ururada la furayo ee qarashka goobaya doorashada gali maayaan taasina sharci uma hayaan maxkamad ayaa go'aamisay ee ku dega ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay xisbiyada mucaaradka ee u cidhiya wadani sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobka labaad ee doorashada madaxweynaha in waqtigeeda la qaban waayo oo ay ka cabsi qabaan mucaaradka taasna cid ma diidane guddigii doorashooyinka ee shaqadaasi lahaa dhibi ka timid degdeg baynu u soo magacownay laakiin saddex buu baarlamaanku reebay cidda diidayna waxay wada ahaayeen xildhibaanada xisbiyada mucaaradka diyaar baan u nahay inaan walaaladay qancinno faq iyo fagaaraba xilligii ay rabaan ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli wadahadalladii u socday maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan laguna kala tagay kulankii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu gaaro heshiis rasmiya mucaaradka ayaana ku eedeeyay Muuse Biixi Cabdi in isagu sabab u ahaa khilaafka yimid iyo in kulamadu ay ku soo dhammaadaan natiijo la'aan dhanka kalena guddigii waday dhexdhexaadintaasi oo u badnaa waxgaradka iyo culimada Soomaaliland ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kalsoonida u diiday guddiyada dhexdhexaadinta
Sheikh Ismaaciil Deeg oo ah een xogayaha guddiga waday dhexdhexaadinta si ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi ay ka waayeen wax kalsooni ah halka ay kalsooni buuxda ka heleen xisbiyada mucaaridka ee u cidiyay wadani waxaana ugu baaqay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliland ee wakiilada iyo guurtiga in ay la hadlaan dadweynaha cadeeyaan waxa jira maadaama iyaga oo qura uu ku kalsoon yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagana daadafeeyey guddiga uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay si cad dusha uga saareen dhaliisha fashilka ku yimid wadahadalada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in ay u diiday kalsoonida iyo qaabkii ay wax u dhexdhexaadinayeen dhinaca kalena xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku sii shareedhay iyadoo hadda laga cabsi qabo inay yimaadaan tallaabooyin kale oo dheeraada xisbiga wadani ayaa sidoo kale ugu baaqay taageerayaashiisu inay u diyaar garoobaan go'aan qaraar oo soo bixi kara saacadaha soo aadan si loo helo Soomaaliland qaran ah oo nabad leh oo nidaam dowladeed iyo shuruuc iyo xeerarkeedu u dhan yihiin waxaanu muujinay dulqaad aan mararka qaarkood xaq laynoogu lahayn waxaynu aqbalnay in mudanta iyo haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay arrintani xalkeeda raadiyaan si looga gudbo khilaafaadka jira taasoo dhan waxaynu u galnay dhowrista maanteeq oo aynu ognahay in loo soo dhibaatooday rafaad adagna laga soo maray ayuu sheegay xogayaha guud ee xisbiga wadani oo la hadlay warbaahinta Nasiib Darase waxa uu sheegay inuu horey iyo gadaaldiidba noqday nin aan aragti fog lahayn fikraddiisuna aanay dhaafi karin kursiga hortiiba xoog lagu haysan kari waayey waxa caddaatay in ayaan darada haysata maanteeq ay tahay ninkii isagu deefteeda keli ku lahaa oo haddana doonaya in uu bahallada u baylixiyo sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa taageerayaasha xisbiga u sheegay inay u diyaar garoobaan go'aan qaraar oo ay qaadan karaan xisbiyada mucaaridku taasi oo laga cabsi qaba inay noqoto dibadbaxyadii kol hore ay ku guuleysteen guddiga dhexdhexaadintu inay hakiyaan iyadoo markaasi laga cabsi qabay gacan ka hadalka dhasha arrinkani arrintani ayaa walaac xoogan ku sii abuureysa shacabiga Soomaaliland oo toddobaadyadii u dambeeyay filayay in xal rasmiya laga gaaro isqabqabsiga siyaasadda ee ka jiray Hargeysa kaasi oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka wadani iyo u cidiyo xukuumadda kulmiye ee talada haysa waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka carooday warbixin ay qortay BBC-da oo la xidhiidhay tallaabooyin uu qaaday muddadii uu xafiiska joogay hase yeeshee dib laga ogaaday warbaahinta BBC-da ayaana ka ogolaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in la tirtiro warbixintaasi oo laysla gartay inay ahayd mid been abuur ah kadib markii uu cadeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaanu qaadin tallaabooyinka caynkaasi xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa hay'adda warbaahinta BBC-da sida ay uga garaabtay dacwadii uu gudbiyay xafiiska iyagoo dib uga laabtay xog aan sax ahayn oo ku saabsanayd safar aan jirin oo ay kaga been abuurteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahintu ayaa waxaa lagu sheegay in BBC Soomaaliya ay ka been abuuratay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo kuna sheegtay inuu la soo kulmay laba sano ka hor ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu warbixin ay BBC-du qortay oo ay ka soo xigatay wargeys laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegaysay in laba kulan oo qarsoodi ay dhex mareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Benjamin Netanyahu sidoo kale waxaa lagu sheegay warqadda xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu adkaynayaa ahmiyadda xurriyadda warbaahinta iyo doorka ay ugu jirto shacabka ee la xiriirta xogsiinta baraarujinta iyo madadaalada kuwaasi oo muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka dalkeena warqadda ka soo baxday xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in BBC-du ay ka laabatay warbixintaasi isla markaana ay ka tirtirtay bogeeda
كدب مركي وسع دوشي جي مدحويني هري دلكا إنان وحكولنا ليلان رئيس الوزراء هري دلكا إسرائيل بنجامين نتنياهو أو أرنتا سيو شاعة كقادي ورقيس كويا لدلكا إسرائيل تدبات كي هري عيينا هيد مركي سيوين لإسكولا ديح مراي وربحين تاي سوقر تاي بي بي سي دا إي كسو حيقتي وربحين تاي إسرائيل تاسيو شيء جيسي إن مدحويني هري دلكا الصومالية محمد عبدالله فرماجو مدلا بجرا كولان لقا تاي بنجامين نتنياهو يدو سين جرين حرير لودعوك يهيو كدحي الصومالية إسرائيل arintani waxay sidoo kale soo shaac baxday kadib markii warbaahinta Israa'iil ay qortay in madaxweynaha cusub ee Hassan Sheikh Mahamud uu baarlamaanka dalkiisa horgeynayo qaraar la xiriira in Soomaaliya ay xiriir saaxiibtinimo la sameysato Israa'iil. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada muslimka ah ee sida weyn kaga soo horjeeda ficilada Israa'iil ee ka dhanka dadka reer Falastiin ee xaq darrada ay ku leeyso. وطهي دولة دا مرايكان كايا كهذا شيء هشيس كعصوبة جمعيه لسور دا فيودة غارين دلالك سوماليا يكين يك ديبو دا هذا اللو اي مدح دا لبدا دالكو يشين وقال دا عاصمة دوه دالكا كين يي نيروبي ورال كوبانو كسو بحيس فارد دا مرايكان كو كل يهي قدها مقال دا مبدشو اي يالغوشي غينك دولة دا هانا يسور دا وين يان هشيس كاسي مرايكان كايا وحلقو فرحو كوتل مامي تلابادا اي قادين مدحويني حسن شيخ محمود يديكي ساكيني يو خورا كينياتا تاس او لغوها غاجين ايو حرير كالابادا ودان ووحلقو فرحو واركا شيخ ايا ان ودامادا كيني ايا سماليا اي كوهشيين تلابوين وحكو لغو لغوها غاجين ايو حرير كودا لباقي سود كاها ايا لغو يري قرال كاسو بحاي سفارادا واشيطون اي كل داهي مغالادا مقدشي عاصمادا سماليا dowladda Mareykanka ayaa saaxiib dhow la ah labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxayna ka caawisaa dhinaca howlgalada militaryga gaar ahaan dagaalka ay labada dowladood kula jiraan ururka Al-Shabaab hadalkani ayaa ku soo adaya iyadoo heshiis ka kooban 12 qodob ay gaareen Muqdisho iyo Nairobi waxana ugu muhiimsanaa dib u fasaxidda qaadka miirowga ah ee dalka Kenya ka baxa iya fududaynta dalku galka Soomaalida tagaysa wadanka Kenya si kastaba arrimahan iyo idil ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku dhacay uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib 15kii May oo xilka madaxweynaha loo doortay Hassan Sheikh Mahamud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhunta jilow uga xiray Kenya kadib markii ay xoojisay faragelinta ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya waxana sidoo kale waxa yiray qaadkii miirowga ahaa ee muddada dheer ay kaga macaashaysay Soomaaliya si maalinlaana uga soo degi jiray airborada wadanka Soomaaliya balse Hassan Sheikh Mahamud ayaa dib u fasaxay qaadkaasi oo hadda booskiisu ku jiro qaadka hareeriga ah ee ka baxa dalka Itoobiya kaasi oo la filayo in hoos u dhac xoogan uu ku yimaado haddii la soo daayo qaadka miirowga ah isla markaana ay soo bilowdaan diyaaradaha ka soo qaadaya Kenya qaadkaasi wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosana waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac isla markaana ay hadda ka soo baxayaan faahfaahin dheeraad ah ilo dadka deegaanka ah oo ku sugan degmada Afgooye oo 30 km u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka in qaraxa uu ahaa miino isla markaana lala beegsaday gaari ka tirsan kuwa ciidamada booliska ee ka hawlgala halkaasii qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qudarta ee magaaladaasi waxaana ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac sida ay xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ugu yaraan 2 qof oo mid ka mid ah oo askari yahay ayaa ku dhintay qaraxaasi halka qof kale oo ahaa shacab sidoo kale uu ku dhintay waxana dhaawacyo ay soo gaareen tira intaas ka badan oo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ciidamada ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale goobta gaaray kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyay meesha ay wax ka dhaceen mana jiro wax hadal oo ilaa hadda soo baxay sidoo kale qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka waxaana muddo kooban la xiray goobta qaraxa lagula beegsaday ciidamada booliska xaaladda ayaa haatan deggan mana jiraan faahfaahin ay mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha amaanku ka bixiyeen qaraxaasi iyadoo hadda ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo dadkii ka dambeeyay
afgooyo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxa ka dhaca weerar toos ah iyo dilal qorsheysan oo ay geystaan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabad galiyo.